محكمه جوبل كسناغ يا جوب فقراء كوكوبتي خمري دان لبابغول يا صدحي صدن دالو يا سيدو كاليلابيا لباتك جيدو قادا وحناي محكمه دو حكومه كالدوان كوريدي دي سناياشي لاغو سوقبتي مخدرات كاسي كالدوان وغورينا وحا هالكا سيكا لي قدوميا محكمه جوبل كسناغ تامع عول ادن وفافاهي حكومه كالدوان يكود عاي دي سناياشي سي سيدانو ارغنو وحا هالكا كان مانتا عينو كوكوبينا وحالكا لكاني لابا بغول iyo 33 dhalo oo khamri ah iyo 22 geedo qaada aan oo la soo galiyay yani wax weeyaan marka magaalada Ciirgaab la soo galiyay kuwaas oo booliisku wax weeyaan ay suuqa ka soo qabteen maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo eegaysa cadaaladda guud ee ummada caafimaadka ummada iyadoo wax weeyaan marka eegaysa iyo akhlaaqiyadka ummada waxa ay maanta xukuma ku riday lix eedaysan oo maxkamadda la horkeenay kuwaas oo laba kamid ah lagu soo qabtay 22 geedo qaada kuwaas oo la joojiyay dhawaan la mamnuucay oo wax weeyaan la joojiyay intii muddo ah taas eedaysan maxkamaddu waxay ku xukuntay min hal sano iyo 3 bilood xadhiga iyo min hal milyan oo ganaax afarta eedaysan ee qabriga lagu soo qabtay laba kamid ah waxa ay ku maqan yihiin fakad ama carar bay ku maqan yihiin laba kamid ah maxkamaddu mid kamid ah oo ninkii gaariga lahaa waliba lagu soo qabtay qabriga ee qabriga uu ahaa ijiga ama xarunta uu ahaa waxa ay maxkamaddu ku xukuntay lix sannadood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax eeday sanaha labaad oo isaguna wax weeyaan markaa la socday waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax labada sana baxsiga ku maqan midkiiba waxa ay ku xukuntay afar sannadood oo xadhiga afar sano iyo lix bilood oo xadhiga iyo afar milyan oo ganaaxa ayay midkiiba ku xukuntay maadaama ay ku maqan yihiin baxsi oo qodobka 305 uu u dheer yahay saa daraaddeed waxaanu aad iyo aad aan halkan ugaga mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo runtii qabtay hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ياسين محمود شامع حير الاليه قبل كسناغا يسيدو كلي تاليا قيبتا بوليسكا قبل كسناغا سليبان دعالي وباحلي وهالكا سيكاد لي ايادتك وقدي جاي كقناعسيكا مخادرات كاسي ايه سنة ياشاس يدراجس كالا سوق بتاي او خمر قولي هاي دي حاران يقاتك او اي ممنوع دوان لممنوعي ان قدقان ان كورتاق حنونكو اي ممنوعين بوليسكو سوق بتاي نحفيز كارانت الهور كياني waxaan ku eedeynay kuwii khamriga lagu soo qabtay waxaan ku eedeynay xeer lambar 22 ee isbaar 22 godobkiisa afraad ee kii in qaadkana waxaan ku eedeynay xeerka kastamada godobka 184 iyo godobka 505 xeerka ciqaabta guud maxkamaddu labada kiisba go'aan bay ka soo saartay isla maantaba xukun fiican oo aan ku qancanay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska guud ahaan gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag iyadoo ummadu ka duuleysa waxa weeye markaa waxaad arkaysaa ninka 25 casho la yiri war dadkaaga badbaadi ee danta gaarkaaga doontay danta ummadan u danaynaynin qaadka waa lu soo qabanay khamriga tiradiisa waa aragtaan maxkamadda ayaa xeelanta xukuntay xukunka ay ka rudeen waan ku qancanay waan ku mahadsantiin ciidanka booliiska soo qabtay dhamaantiin ilaa ugu horreeya taleexiyanka qaybta saraakiisha saraakiishii ciidanka la socday idinkuna aad baa u mahadsantihiin waxaan leeyahay dhalinyarada ka keentay qaadkaareed waa la joojiyey kaasuu la mid yahay waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool gobolka Sanaag ee qaadkan ka ganacsata la joojiyey muddadii laydinka madnuucay qaadkaasi dalka inaanu soo gelin u hoggaansama ninkii sita majin iyo ninkii rubuc sita iyo ninkii qaylaya ee aanu ku aragno meel uu ku iibinayo maanta laga bilaabo wuxuu la mid yahay ka aanu soo qabanno kale hadhow tolmo oranayo maxaanu loogu sheegi waayey qaadka ka waaweyn un baan moodayne kamajinta sita iyo ka labada baag sita waa isku mid weeye Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV Ciirgaabo.